kii nabiga salligiisa badiyay 10 karaama ilaahay ku abaalmariya oo ilaahay ku jazeeya salaatul malik al ghafar ilaahay baa ku sallinay shafaacatu nabiy al mukhtar nabi maxamed shafaacadiisa buu helaya al iqtida'u bil malaa'ikati al abrar malaa'ikta wanaagsan buu ku dayanaya mukhalafatu al munafiqin wal kufar munafiqiinta iyo gaalada ayuu khilaafaya laana nabiga kuma sallayaan mahwu al khadaaya wal awzaar dambigiisa baa ilaahay dhaafaya tanwiiru dhawaahiri wal asrar dhaahirkiisa iyo baadinkiisa baa ilaahay baa nuurinay qadaa al hawaaij wal awdaar haajadiisa iyo danihiisa ilaahay baa u guday an najaatu min an naar naartana ilaahay baa ka badbaadinay dukhulu dal al qarar jannatana ilaahay baa geynayo jannada lagu bishaareynaya salaamul malik al ghaffar markuu galayo jannadana ilaahay salaamtiisa ayuu ku galay qof kastaba salliga nabiga ku dadaal aad heshiis karaamaadkaas uu ilaahay subxaanu wa ta'aala yuu ku siinaya dadka nabiga salligiisa badinayana waa kuwa jecel nabiga salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi